magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxaa loo qabtay munaasabad ballaaran oo loogu caanayshubayay ugaaska guud ee beesha Cabaas Muuse ee Sure oo ka mid ah beelweynta dareed ee gobolka Sanaag iyo jiif caaqilka guud ee beesha Cabaas Muuse ee Sure oo ka mid ah beelweynta dareed ee gobolka Sanaag. Ugaaska guud ee beesha Cabaas Muuse ayaa waxaa loo doortay ugaas Axmed Jaamac Sarcade, halka jiif caaqilka guud ee beeshaasi lagu caanayshubay jiif caaqil Axmed Maxamuud Nuux. munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay Isimo Salaadiin Cuqaal, waxgarad dhalinyaro, haween iyo fuud far badan oo ka timi qaar ka mid a gobollada dalka ay ka mid ahaayeen magaalada Muqdisho, gobolka Midig, gobolka Karkaar iyo gobolka Nugaal. munaasabada ayaa waxaa goobjoogaa qaar ka mid a isimada beelweynta direed, kuwaas oo ka kariyay gobollo fara badan oo ka tirsan dalka. ayadeenna ugaaska iyo caaqilkaba waxaan kusoo dhaweynaa ugaaska golaha isimada ee gobolka kusoo dhawo baan leenahay ugaas Axmed Talaad kusoo dhawo golaha isimada. Insha allah waxaynu samaynaynaa golo isin oo ummadda xiriiriya oo ilaahayna shaqadii dee laynoo doortay allah inoogu toosiyo insha allah. Ugaas Axmed Jaamac Sarcade iyo caaqilka Axmed Maxamuud Nuux, aad iyo aad baanu idin usoo dhaweynay sida aad noogu keenteen beesha Cabaas Muuse ay noogu keentay, waanu ula qaadanay. intaa bacdigeed waxaan soo dhaweynayaa ugaaska iyo caaqilka nabadoonka iyo ugaaska Axmed Jaamac Sarcade iyo Axmed Maxamuud Nuux. Ilaahay ina salon siiyey inteenaas oo bini aadama inaynu isugu nimaadno xafladan aadka u quruxda badan ee aynu ku haleema saareenno ugaaska beelaha Cabaas Muuse dir ilaaha ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaanu halka ka ballan qaadaynaa haddaanu nahay golaha isimada dhaqanka gobolka Sanaag inaanu ugaaska garabkiisa noqonno, la shaqayno, wixii tala aanu ka bideenana ka dhagaysanno, tayadana aanu u soo meel dhigno. Qalgaynayaa ugaaska la doortay ugaas Axmed Jaamac iyo nabadoon Axmed Maxamuud, waana idiin hambalyaynayaa hambalyo hambalyo hambalyo. Caaqilkana sidii raggiiga hore yidhaahdeen waa doorayaynaa hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay mar iyo laba iyo saddexba hambalyaan labadoodaba leenahay. Haddee waxa weeye mas-uuliyad baa la saaray, mas-uuliyad baa la saaray, waa inay mas-uuliyaddaas la saaray ku tala galaan, waa inay ilaahay uga baqaan, waa inay yacni xajiyaan. Maanta shaal qurux badan iyo shaati qurux badan looma gelina, waxaa la saaray waa culays baa la saaray. Anigu magacaygu waxaa leedahaa ugaas Maxamed Siid Xasan Kaleelo, reer Karkaar baan ahay, reer Bandar baydaanahay. Waxa weeye waxaan u nimay xafladdan adaay Maxamed Nuur nabadoonkii kaga horeeyay wuxuu yidhi dadka in la sheegaa fiican nimanka Cabaas Muuse, markay Cabaas Muuse yihiin Maxamed Guutaalaan aanu iyaguna waa Cabdalla Guutaale adeer baanu ahay, sidaa in loola socdo horta baa wanaagsan. Waxa weeye marka ugaas Axmed Jaamac iyo nabadoon Axmed Maxamuud Nuux aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Danadii weyneyd ee warsangeli ee ugu sarreysa daaroo saldanooyinkooda maadaama lagu qabanayo gogashaas ayaanu soo aadnay ee way ku filayeen reer Sanaag. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay caanashubka ugaaska Sarcade iyo caaqilka Axmed Jaamac Axmed Maxamuud Nuux. Waa markii igu horreysay aniga imaaday Sanaag. Sanaagna waxay ahayd meel aan jeclaa, khaasatan Baran iyo Muqdishoba iyo meelaha kaleeto dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxaan leeyahay waa idinla shaqaynayaa, waxaan ka shaqaynayaa nabadda, waxaan ka shaqaynayaa cadaaladda, waxaan idinkala shaqaynayaa horumarka, waxaan idinkala shaqaynayaa sinaanta, waxaan idinkala shaqaynayaa wixii Soomaaliya isu soo jiidaya. Waa Maxamed Axmed Salaad, Cagta, SBC magaalada Baran ee gobolka Sanaag.